Si shargaraya si gudbiya od ma jira waxaan maanta ka sheekaynaa beet reergiisa isku maaweeliyaan soomaaliland gool isku taageega iyo xamar ooy dhuumasho ku tegayaan marka hadlaynaa maanta siila gudbiya waan idin salaamayaa dhammaantiin sii gudbiya been bay diisan weyday sii shargareeya maanta waxaynu ka hadlaynaa tobankii sane u dambeeyey siyaasiyiinta aqoon-yahanada reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa reer Hargeysa iyo reer Burco ee xilalka looga magacaabo ama xilalka u doonta Soomaaliya ee markii hore oran jiray gool isku taaga iyo qarannimada Soomaali ee Soomaaliland waa muqaddas ayaynu ka hadlaynaa iyo shacabku waxa ay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta Soomaaliland iyo aqoonyahankoogu weliba u badan Hargeysa iyo Burco ayaanu farta ku fiiqaynaa iyo beenta ay marka hore sheegayaan iyo marka dambeyko u dusaya Muqdisho xil u doonanaya ayaynu ka hadlaynaa qodobka halka salaam ku soo qoray weeyaan sidaan la wada socono Soomaaliland waxa ay la soo noqotay xornimadeedii lixdankii ay Soomaaliya kula midowday 1999 ayay la soo noqotay waxa magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Soomaaliland ay noqoto qaran jira calan leh ciidan gaar leh iyo lacag gaar leh iyo dastuur leh laba sano kabacdi waxa lagu qabtay boorama sanad gudaheed adigu 1999 ayaa waxa lagu soo dhisay magaalada Boorama dowlad shicib ah dastuur leh ahad qarameed leh oo beelihii Soomaaliland halka ku noolaa ay ku heshiyeen in qarannimo iyo nabad laga wada shaqeysto marxaladuhu way si soo bedbedelayeen marba marba isku dhiibaysay waxaana la go'aansaday qofka reer Soomaaliland ee Muqdisho ama Soomaaliya u taga xil in aanu Soomaaliland ku matalin waxaa jirtay markaa gobolada Awdal iyo Sool dad kamid ah oo waqtiga iyo ku soo daba diiday dalkana ka tagayba qaarkooda dibadda ay joogeen sidaa daraadeed iyagu may soo noqon waxaan hadaba haynaa oo aan ka bilaabaynaa Maxamed Carte. Maxamed Carte waxa uu ahaa wasiirku xigeenka qorsheynta dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal. Waxaan haynaa kilibiya uu leeyahay Soomaaliland waa muqaddas, waa lama taabtaan, dadkayga la xasuuqay, dadkayga la dhameeyay, urur buu samaystay. Ururkii markuu samaystay uu dhacay uu cararay Soomaaliya uu doonta xil Soomaaliya ayuu xil u doontay fuusiyaha jaadan urur bay samaysatay way dhacday way socotay waxay tagtay Muqdisho
horena waxa uu lahayd Soomaaliya waa muqaddas. Waxay noqotay wasiir arrimaha dibadeed, ra'iisul wasaaraha ku xigeen. Waxa kale oo isaguna Allaah yarhamu in aad u wanaagsan ahaa oo isna ururadii dhacay ka mid ahaa, isna xil wasiir buu ka qabtay oo dhawaan dhintay. Waxaa noogu xigay xeerarii guud ee xukuumadda Soomaaliland oo isna loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare federaalka Soomaaliya. Waxay noogu xigay xubin tii madaxii ololaha xisbiga wadani oo isna lagu bedelay haddana. Waxaa shalay maxaa la yidhi mid maxaa u dambeeyey kaa la sii siday hadda go'ay soo maa. Waxaa isna shalay golahaas ee wasiirada Soomaaliya federaalku waxay ansixiyeen saddexdaas safiir waxaa ku jiray macallin jaamacadda Hargeysa ka dhigi jiray weliba qaybta khilaafaadka. Wuxuu macallin u ahaa Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxweynaha Soomaaliland. Halkaa intaa dhiga gobolka Awdal, nin xil wasiir qabtay, nin xil xusbi qabtay oo Muqdisho tago xil u doontay lama hayo. Kuwii markii horeba Soomaaliland macnaha diidana ee dibadaha joogay unbaa annaga gobolka Awdal Soomaaliya xil ama ka doonta ama u qabto. Weliba badankoogu maba ka helaanba, mana xiiseeyaan iyagoo xitaa aaminsan inay meeshu maafiya tahay oonan laisku halayn karin ayay og yihiin iyaka oo midnimada aaminsan. Waxaan leeyahdaba kuwa qoyaanka iyo kuwa siyaasiyiinta reer Geysa iyo reer Burco dhinac isku duwa, shacabku waan ognaho, shacabku iyagu qaranimadooda iyo jiritaankooga way aaminsan yihiin, wayna ka go'an tahay, wayna he ka go'an tahay. Laakiin kuwa aada mooddo ee hadhow tonal qabiilkaad ku taageeraysaan, waxaan leenahay shacabku labada dhinac midan isku raacaan iyaga laftooda. Shacabku labada dhinac ha isku raacaan meel. Annagu haddii aan nahay reer Awdal, calanka Soomaaliland annagaa samaynay, haddii aad Muqdisho xiiso u qabtaan reer Hargeysa iyo reer Muqdisho iyo reer Burco waa tegi kartaa, waan ku darsan kartaa annagu. Laakiin calanka Soomaaliland baanu la hadhaynaa, kaasaan gobolkayga ka taagnaan doona. Taa ku bishaareysta calankan annagaa samaynay, annagaa iska leh. Ka shalay toole ina buubaa oo u dambeeyey oo xitaa soo afjaray oo cunaqabateeyey xoolihii Soomaaliland laga dhoofin jiray ayaa haddana intaa soo dhaweyseen, ayaa haddana weliba maxay waxaad ka dhigteen guddoomiyaha guddida siyaasadeedka garxajis baad tiraadeen. Waade meesha xaggeed u wadaan? Soomaaliland xaggee baad u wadaan? Reerkiina beesha dhexe ee Hargeysa iyo Burcay Soomaaliland xaggee baad ku wadaan? Noo sheega. Soomaaliland xagganaad ku wadaan? Noo sheega. Kiinina halkaa tegay albaabada Soomaaliland soo laaba ee soo xira ee albaab walba ka soo ooda ayaad haddana markuu Hargeysa ka soo dego bacbacbac qabiil iyo sacab ku soo dhaweynaysaan. Qabiil iyo qarannimo meel la iskama soo galaan. Wax allaala wax soconaya ma jirto. Soomaaliland haddii ay dhab inay u noqoto dowlad la rabo sidan waxa iska bedesho. Hadda gobollada darafyadu way daawanayaan iyaka oo ka hadlayay cadaalad in la sameeyo, power share in la sameeyo, ayaad halkan intaad qabiile isku kala saarteen aad samayseen. He, anaga wax naga maqayn baa tiraan si aad indhaha dadka kale aad u jeedisaan, si aad indhaha gobolka Awdal iyo Kasool aad u jeedisaan oo loo yidhaahdo iyakiiba waa isku mashquulsan ba la yidhaahdo.
alugu ma qorayta hargeysa burco waa sin waa ismayeen Soomaaliland waxa ku midownay shan gobol ba ku midowday Soomaaliland shan gobol ba ku midowday mana soconayso khiyaaliga iyo beenta la isku maweelinayo Soomaaliland waxay u baahan tahay in meel looga soo wala jeesto in aragti kaliye oo midaysan laga yeesho hadba kiini ka dhigaya jaamacad kiini xisbi ku jiray haddii inta maalba mid inta farta loogu yeero halkaa Muqdisho xilka qabanaya maxaad ka sheekeynaysaa oo u lahayd markii hore Soomaaliland waa muqaddas maxaad dadka ugu aflagaadeenaysaa markii hore maxaase uga soo horjeeday qofka Soomaaliyana aaminsanay lahaa ee ku nool Hargeysa ama Buurma bal ii sheeg siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka beenta sheega waxaan leenahay Soomaaliland ama daacad u ahaada ama mowqifkiina aragtidiina cadeeya shacabkani way ku soo daaleen wayna ku hingoobeen Soomaaliya waxa la yiraahdaa midnimadeeda Soomaaliyana shacabku ma xisa qabaan shacabku waa daacad shacabka Soomaaliland ku nool gobolkay dowlad han noqdaane waa daacad way ku dhakafaareen waxay ku dhakafaareen imankan liidka siyaasadda ah ee maalinba meel u tuuraya example hadda imika nin baa safiir loo magacaabay ninka safiirka loo magacaabay macalin jaamacadda Hargeysa dhigay buu ahaa lama hayada macalin jaamacadda ma taqaanaa cumuud ka dhigay oo Muqdisho iska xaadiriyay oo xil ka qabtay arwa kaasay soo helay bal arwa kaasay soo saara macalin jaamacadda gobolka awdal ku nool oo halka iska xaadiriyay bal loo sheega la soo heli maayo la soo heli maayo saddex xubnood oo saddex urur gudoomiyeyaal ka ahaa oo in Cumar Cabdiqaali number 1 ka ahaa Fuusiye 2 ka ahayd oo ninkii kale Alla yarhamu dhintay saddex ku yahay ayaa halka iska magaca iska xadiriyay magaciisa odowaba u dambeeya magaca hore ma xasuusinay laakiin odowaba u dambeeya magaciisa hadeega Soomaaliland taba shacabkeegu waa inay ka kacaan ruwaayadan loogu sheekeynay inay iska daayaan siyaasiyintan la aamina maaha sharciga dastuurkan in lagu daro weeyaan ninkii xil Soomaaliya ka qabta inaanu dalka xil siyaasadeed ama mansab siyaasadeed ka mid noqon karin xisbina ka mid noqon karin waa in shacab laga dhigaa waan Muqdisho hadii la tago Soomaaliland oo isku duuban hadii la geeyo Muqdisho yaa dameerka dabadiisa ku oolayaan ay Muqdisho dabadeeda ku oolayaan meel waxba ka noqomaysan qaar baa isku maaweeliya anagu isaaq baan laho waan badan laho wax weyn baan u keenayna war wallahi inaad fatada dabadeeda kaga oolaysaa hadii aad Muqdisho tagto Muqdisho waa bad weyn waa Indian Ocean way liqaysaa wixii taga ee Soomaaliland ka taga wixii Soomaaliland ka taga way liqaysaa wixii Soomaaliland ka taga way liqaysaa ana soo taabanay annaga waxay tahay og shacabka halkaas ka soo jeedaya siyaasigooguna waa isku aragti weeyaan ay waa isku aragti fadlan sii gudbiya xaqiiqada mararka qaadkoogu waa in ruuta isku sheegna weeyaan sidan kuma socon karayno anigu waxaan arkaa Soomaaliland inay guuleysanayso laakiin cidda dhabar jabinaysa cidda aasaysa waa Hargeysa siyaasigeega iyo burco siyaasigeega weeyaan dadka kala daacad bay ka yihiin Soomaaliland laakiin anigu waxaan ugu sheegaynaa caalanka saddexda midab leh tawxiidku ku qoran yahay ana sameeyay ana leh anaana ku soo hari doonaa maaynaya say u muuqato ani Muqdisho waxa iga dhow Hargeysa Jabuuti baa iga dhow Muqdisho tagisteeda Jabuuti baa iga dhow dalkan wuxuu u baahan yahay in laga qabto wax badan in laga qabto baahan yahay waxaan u baahanahay
shacabka in ay ka kacaan. Shacabku waxa loo baahan yahay UN-ta ninka u fadhiya Soomaaliya ee maalmul baargeysa lagu soo dhaweynayo ee aasaya qaranimadii Soomaaliland in mudaharaad salmiya magaalada Hargeysa Burco meel walba waynu ka dhaco. Waa inuu ka dhaco, waa in la muujiyo shacabku waa inay kacaan. Inta aad isku mashquulsan tihiin, inta aad habar isku eegaysaan, inta qabiil isku eegaysaan, wallahi inay Soomaaliland noqonaynin. Wallahi inay Soomaaliland noqonaynin. Soomaaliland waxay Soomaaliland ku noqonaysaa in dhabbada saxda ah la wajaho ayay ku noqonaysaa. Hadda shalay nin cadaan ah hadlay. Shalay toole nin cadaan ah hadlay. Goob joogayaashii ka midka ahaa waxa uu sheegay doorashadu inay xor iyo xalaal ku dhacday. Qayb dhan baa halkaa intaa u baxday waxay ku leedahay doorasho xalaali ma dhicin. Macnaha doorasho xalaali ma dhicin markuu leeyahay Soomaaliland wax jira ma habay ka dhigan tahay. Ninka madaxweynaha la doortay le madaxweyne xaaraan buu ku soo baxay waa nin le Soomaaliland ma jirta dee. Haddii xaqiiqada iyo sharciga la eego nidaamka saxda ah. Qaar rag waaweyn oo oday dhaqameed leh baa inta halkaas soo fadhiisteen waxay yidhahdeen anigu madaxweynaha ma aaminsani. Dastuurka iyo qarannimadii buu meel kaga dhacay. Madaxweyne dalka ma laha buu yidhi. Waad dhegaysanaysaan qabiil baad ku taageeraysaan. Qabiil baa ini madax maray. Soomaaliland u malay maayo la jeclay in iga hayso. Qaar baa intay meelaha soo istaagaan oo idhaahdo meelaha ka hadla warbaahinta iyo wax ka hadla intaasoo qof baa naga dhintay mujaahid baanu nahay waan soo halgannay. Waar waxaad u soo halganteed dhiigaa u soo taadisay ee dhiigga kaaga daatay inaad ilaashato ood ilaaliso oo qurxiso oo aad ka dayso xantaxantaynta iyo jalaafaynta miyayna habboonayn. Maxaad dhiigga iskaga daadinaysaa haddii aad sidan u dhaqmayso? Maxaad dhiigga iskaga daadinaysaa? Bal ii sheeg. Soomaaliland waxay u baahan tahay hadaba. Soomaaliland waxay u baahan tahay in dib ay iskugu noqdaan shacabka. Kaliya shacabka unbaa dadkan siyaasiyiinta ah iska xakamayn kara. Haddii aynan qabiilna ku taageerin, haddii aynan waxa qaladaadka aynu ku taageerin, way hagaagaysaa. Siyaasi dambe oo halkaa tegaya la jiri maayo. Siyaasi dambe iyo macalin dambe. Tusaale yar baan siinayaa. Hadda iminka ninka macalinka ahaa jaamacadda Hargeysa ee madaxweynaha macalinka u ahaa ee cirra macalinka u ahaa guddoomiyaha xisbiga wadani saameyntuu yeelanayaan inii sheegayaan. Macalin buu ahaa isagoona cishu kaamil sababtuu saameyn ku yeelanaya inii sheegayaa. Imise ayaa aqoon lahayd imise magaalada joogta Hargeysa ee Boorama markay arkaan ninkii macalinka ahaa ee mishaarka fiican qaadanayay ee noloshiisu fiicnayd ee safiirnimo markii loo magacaabay hoos u disay laba cisho gudahood kaga baxay Hargeysa garowo maro dhuuntay oo garowo ka duula halkaa Muqdisho ka degay qodhaya xeerada dadka kale ee ku nool wadanka miyaanu ninkaasi saameyn ku yeelanaynin? Saameyn miyaanu ku yeelanaynin? Ii sheega. Waxaa la rabaa dadku iyagoo sidii looxa wala taagtaagan markuu looxu baalka la xarka baalka la yiraahdo geedka ayuu cunaa siduu hoos soo fuqayo geedkii uu taagan oo isleed uu taagan yahay ayuunba isku duma. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliland soo taagtaagan ya in sidii geedka iyagoo taagan mar keliya isku dumaan. Marka waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqo weeyaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa waxaan ha sharci adag ha laga soo saaro dadka beentana ha ka daayaan imanka marka horena leh
Soomaaliland waa muqaddas Soomaaliland lama taaban karayo marka dambe ay danahooga iyo xooga aan heli waayaan ama nin jufadiisi kaga yara siyaasada firfircoonaaday ama xilkii helay ee cararaya diyaaradda intu daalo goosanayo Muqdisho ka degaya xil dhiibanaya waraaqii war iska daayadee lugna aad kula jirina Soomaaliland lugna halka aad kula jirina war ka awdal ka soo jeeda ee Soomaaliland aan aaminsanayn ee dibadaha joogay xitaa xamad ma huguriyo shaqo uma doonto xil uma doonto way yarta waa farakutiris because waa mafia meesho naftiisa kuma aaminayo xaaskiisa iyo reerkiisa maalintaas ugu dambeynaysa war sharci adag in aan ku siyeelana weeyaan waa in dhagax lagu shiido airport-ka markuu ka soo dago markuu airport-ka ka soo dago waa in shacab gadoodan oo kab la dhacaya waa inay tagaan meesha maalinkaas uu ka xanaaqaya laakiin inta aad reer qurac iyo reer waxay ku waxaynaysaan ya teeda kala mid baan inii sheegayaa anigu gobolka awdal ninka qaldan qabiil kuma taageeraantee hadduu ninkuba qaldan yahay qabiil kuma taageera laakiin inagu reer hargeysa iyo reer burco ka qaldan ka waalan ka waxaysan qabiil baad ku taageertaan qabiil baa madaxayniga galay qabiilka ka baxa runtaan lii sheegaynaa laxad jeclaan waddanka ka qabnaa dadku inay walaal noqdaan baan rabnaa hargeysa iyo dadka ku nool inay walaal noqdaan oo burco walaal noqdaan oo dadku isku calalo ficnaadaan oo waddanka la dhiso oo wadoon yeesho oo halkaa imikan fadhiyo maarta dowlad hoose ayaa dhistay marka guriga kuu kulaado markaad soo daasho markaad soo shaqaysato ayaad iska imaneysaa iskaga raaxaysanaysaa biyahaaga iska soo qaadanaysaa iskaada doonta telefoon iskaga hadlaysaa iskaga nafisaysaa taasaa fiican inaad hargeysa laga dhex sameeyo taasaa habboon in boorama laga dhex sameeyo taasaa habboon inaad ku mashquushaan burcay laga sameeyo taasaa u baahan inaan ka samayno meel walba oo magaala in aynu taa ku mashquulno oo dhisitaanka dalka aynu ka shaqeyno ayaa muhiime qabiilkan aad isku kala qaybinaysaan teeda kale aniga gobolka awdal baan ka soo jeedaa gobolka awdal waxaan kula qaybsaday wax anigoo awdal ah oo qabiilka halkaa dega ah oo ummadda halkaa degta ah ayaa hargeysa iyo burco hal meel oo hal magac weyn baan wax la wadaagay laascaanood baa wax la wadaagay dee anigu hargeysa iyo burco 25 magac wadata waxba iskumaanaa darsanay taa ogaada haddaad aragtaan qaar u nacamlaynaya oo kuwa wadani la socda oo waxaa halkaa meelaha ka sheekeynaya anigu ma dhegaysto anigu hargeysa iyo burco aniga ismiil bay tahay okay waxaynu ka hadlaynaa war waddankan inuu dhismo waddankan inuu noqdo meel qof kasta oo muwaadina xuquuqdiisa ku helo xuquuqda lagu leeyahayna uu gudgudto inuu waddanku waddan noocaasa noqdo ayaynu u baahannahay uma baahnin ya magacyadan aad ku qaraabanaysaan magacyadan aad dadka ku kala qaybinaysaan xitaa annagii waad gobolkaygii baad saamayseen doorashadii baan arkaayey qabiil baasha halkaad gaarsiiseen foolxumadu halkay maraysay waar ilaahay ka boqo oo ummadda ka daayo waxan waddanku uma baahna shalay waxaad tiraahdeen waxaan baxnay siyaad baraan ka baxnay qabiil baa looga baxay maxay kalaa looga baxay waxaanaa dhacay waxaanaa samaysamay eeg adigii baa qabiil isu kala qaybinaaya bal aniga naftaad ii haysaydi soo gelinaysa waatee naftan anigay gelinaysaa waatee markaad adigii qabiil isu kala qaybisay bal ii sheegata waa kii aqoonta lahaa kii suuqa joogay kii maqaaxiyaha fadhiyey kii dibad joogay kii aqoon lahaa
حتي يسكو فكري يسكو أرقتي يسكو عقلي يسكو هذا النقطة كورن أنا وحياه بابا ذا واقح شلون يا ديا نيوين بانا هاي إنا وحول بقى فكي وصام مريانو وحول بقى انقلاصون ومد مد حيسكو جليون قبيل كشقيه ديا كم حوا كح شلون يا ويجو عب تمير كي جاني سينين أنا عندنا إسك إيبين أنا عندنا كح شلونين أنا جا تمير كي جاني سينين أنا جا قبل كأول لين كسوت شيء داي تذكر كون ولا وإيس ميهن وإيس ميهن ما نكلا قيمن كرو تقولي ما يقول لقنا إساتان تقبل كي كلا قيبيو إنه قلنا شان لباتن ما جا عباد إسك كلا ليجا إسان شان لباتن ما جا عباد سمي سان إسان كل كاسة أولي بس كو عاي إسان سوشيال ميديا بس كو عاي إسان ميل ورب بس كو عاي إسان بالله عليكم ودك وحو كسع دا دات كلا أمر بوق أيا لسكو هيا ودك وحن سكو هينا نمان إن الشيغان أيا نمان إن الله قرني مدينو ما جيرتو نمان إن الله وحاي وحاس ما تيدين أو إن الله سومالي با تيدين هدا نراعي ويدان سومالي ديد با تاي سومالي مدي كا ساري كا دغي اجنبي هدا سوماد غران وخي اتهي كو حقريا وخبا ان كو اوغلين او اد وحات كتاي اكتودا بين هيسكو شيكينا كو ايرادا اساق بان لا ايرادايو وانو بدن له سامي اوغو بدن مال كيل دونا بين با اسكو شيكتينه مقدشة نيكا تغي اي ري سومالي لاني قبيل كو دونها نقضي فتادو كغا يالا سوماليا فتادو كغا أوليا والله فتادو كغا أوليا أنا نيشي غيا واحا اد شرف كولي يدهي واحا اد قيمة كولي يدهي واحا اد كرامي سمعات كولي يدهي وا سومالي لان شريتان كيغا ايو اديغو او الى شادا او واح وناكسان كشقيا waxa weeyaan hadaba hadii aad ka shaqeyn weydo magaaladaada aad ku nooshahay hargeysaad ku tahay reer hargeysaad tahay waxaad tahay in magaaladu u dhashay hadii dadka hargeysa ku noolad kala qaybinayso hadii aad isku direyso hadii aad afar qabiil kala saarayso oo aad madax isku gelinayso qodhaaya xirada maxaad u tartay dadkaaga Soomaaliland samaxaad u tartay aniga samaxaad u tartay aniga waxba ima tirin nin reerkiisii dadkiisii caayay aniga waxba ii sheegi maayo aniga waxba ii sheegi maayo in reerkiisii iyo dadkiisii caayay because aniga nabri tooyay caayay waayo qof wax ka xishoonaya ma aha ninka reerkiisa kala qaybiyo aniga la wuu isku tayay doonaa inuu dadkayga kala qaybiyo waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan xaqiiqada aynu soo noqono aynu isweydiino 72 sanadood bay Soomaaliland jirtay 72 ka sanadood Soomaaliland maxaa u qabsomay maxaa ka qaldamay ayay wax ka qaldan yihiin ayaa wax sa tirsanaya in loo saaro ee la sameeyay maxad waxa darsa khilaafaadka iyo wixii wax lagu saxayay in la qorsheeyo oo la saxo hadba inta laga ayaa loo baahan yahay hadda tusaale yar xisbiga wadani wuxuu soo kordhiyay kalmadaha ay dadka Soomaaliland ka soo horjeeda isticmaalaan waa dadkii soo dhaweeyay soo sameeyay Cabdiwaligaas iyo reer Soomaaliya kalmadaha isticmaalaan waa kalmadaha ay ku karbaayeen ma taqaana qolada mucaaradka ee wadani ay sameeyaan ayay ku caayaan Soomaaliland mucaaradnimada xisbiga wadan muxuu soo kordhiyay inuu hiil u noqdo wixii Soomaaliland ka soo jeedo dhan ki alaala ki alaala Soomaaliland wax ka sheego dhan buu hiil u noqday maxay raadaba u baahanay sidan inuma wadayso anigu guulo badan baan arkayaa rajo badan baan ka qabaa waa haddii aynu iska dayno waxyaabahan yar ee hoose iyo inkiraad iyo waxan qalaasahan iyo problemkan waxa kaloo jira hadda 7 bilood ee dawladda hadda jirta ay jirto sida loo wanjalayo sida loo mucaaradayo siiraayo looma mucaaradi jirin
هذا سيرايو سلام معارض جرين حتى وحال هينا نما وسيرة أه أو حكومة دي سيرايو كاميد أها أو ديها دبدي سو حكرو غيانو هينا أيا جرى تبين waxay u shaqeynayaan ree Soomaaliya u shaqeynayaan ree Soomaaliya u shaqeynayaan shaqada aad qabanayso marka aad Soomaaliya madax isku gelinayso marka aad Soomaaliya waxba kama jiraa aad leedahay waxaad u shaqeynaysaa oo shaqo fiican u qabanaysaa ninka farmaajo la yiraahdo Xas Cal Khayre iyo xulufadooda ayaad u shaqeynaysaa hawshi ay qaban lahaayeen baad u haysaa Soomaaliya siyaasadda ay ku kala duwan leh siyaasadda inuu baad ku tahay laakiin dad ahaan anuu cadugu ma arko laakiin in ay siyaasadda cadu ku tahay mal arkaya waxaan aaminsanahay hadii aynu kala dhamaanno oo aynu kala faataxaysano in laba dal oo diris la noqdo oo sida ay shacabku maanta isku yihiin isku hada laakiin baa taala meesha inta aynu kala dhamaanayno inta aynu mataqaana wada hadalku dhamaanayaan inta ay sheekadu soo aftarmayso in ay halka iga joogan ana ala halka ka joogo farmaacna hatta wuxuu awada hatta soo shalay in lama lahayn waxbuu ka dhaartay Faisal Arab uma been fureen bayan weeyaan maanta loogu dambeeyay waxa uu sameeyay waxa la isoo gudbiyay shan wadan oo waraaqo u gudbiyeen Sweden, Denmark, Norway waraaqihii u qoreen ee maamul goboleedaduna ku raacsanaayeen ee haddii cusub ma aha wax kale way cusub yihiin waa 3 days ayaa ka soo wareegtay 3 cisha ka soo wareegtay hadaba waxaan u sheegaynaa dadkan reer Hargeysa ee iyo kusku maqan ee mataqaana qabiilka isku haysta ee wadanka qasaya inta wadanka qasaysan ka hadlayaan uu kamaad yahay shacabku shacabku waa dad xariira shacabku waa dad wanaagsan shacabku waa dad goba laakiin inta wadanka qasaysan ka hadlayaan inta propagandada wadanka hadlaya inta wasabiyada balaayada ka wadan sheegaya inta wadanka gudihiisa wax ka wadan sheegaya inta qabaailka qoriga isku dhiibisan ka laya su'aal baan inuu weydiiyey maxay Hargeysa rabshad uu dhex dhici waayay maxay laba qol isku leen waayeen maxay buruc laba qabiil isku leen waayeen bal ii sheega maxaa dadka baadiyaha jooga ama dadka tuulooyinka jooga qoriga la isku dhiibaya lagu isku leenayaan bal ii sheega haddaanu ka dambeynin ka magaalada jooga siyaasiga iyaga ama ganacsatadii shalay tole ninka safiirka ee la magacaabay madaxweynaha ayuu macalin u ahaa eegada maxadka khilaafaadka ayuu ka ahaa dhin gudoomiyaha xisbiga wadaniba macalin u ahaa saameynta raadka yeelan samays wadiiseen telefoontu soo diray cid ma shukaansanayo laakiin saameyn bay yeelan marka la maqlo odowaa oo maxadka khilaafaadka jaamacadda Hargeysa wax ka dhigaayay ayaa xil safiir loo magacaabay war haddii aad xaqiiqada la isku sheegi waayo waxba ma hagaagayaan Soomaaliya cidday ka degi leedahay anigu hore baan u sheegay dadku waxay doonan lahaa ka dhigaan inaan cid gaar u jeedaa ka dhigaan war Soomaaliya cidday ka degi leedahay anigu horaan farta ugu sheegay fartana ugu fiiqay waa intaa gobolada dhexe weeyaan ee Puntland ay kow ka tahay mana hagaagayso weligeed qofka qof intuu seexdo soo toosay soo hebel unma haddaad seexato oo soo toosto miyaadan Xasan iyo Cumar unahayn ma kolaad isbedelaysaa ma kolaad noqonaysaa magac kale yeelanaysaa ma kolaad suurad kale yeelanaysaa waa no way Soomaaliya xalkeegu ma soo dhawaa Soomaaliya ninka farmaajo la yiraahdo ee la leeyahay waa kaladi wadani ee aan isaga u mooyaan ummada kale wadanka kuwalan dhooli ayna wadaniyiin ahayn
ninka halkaa naf ka sugayay isaga ayaa wallahi maan gaaban oo aqli iyo garaad lahayn. Soomaaliland mar hadda imika tusaale yar baan siinayaa teeda kale. Maxaa xad jiraan ciigal marka laga soo gudbo daahir ayaa waddanka madaxweyne ka noqday. Waddanku xaaladiisa siyaasadeed ma xumeyn, u wanaagsanaa, siiraayay midday samaduu waddanku tegey, muuse hadda yimiday samaduu tegey. Okay, warwaayahe miyaadan madaxweynenimada waddanka sida loo maamulo madaxtinimada miyaadan aqoon? Reer geesi reer burcay, waa maxay qulaaqulkan intaan la eegaad galaysaan labadii jeer ee iminka ugu dambeeyeen madaxweynaha noqoteen? Qulaaqulkan iyo rabshadan iyo buuqan iyo qayladiina TV-ga inagunbaa soo taagan, urur hadday noqoto inagunbaa soo taagan, hadday wax kale noqoto qaylada iyo buuqa iyo qaxarkana waa lambar one inagunbaa noqota. War waddanka sidan ha laga daayo, waddanka hayna looga daayo sidan. Wallaahi Soomaaliland waxay haysataa kun chaanis bay haysataa, waxay haysataa waxyaabo fara badan bay haysataa. Inay ninkaa Muqdisho jooga ee ka ah Soomaaliya madaxtinimada sheeganaya iyo reer Soomaaliya in aad ka gar leedahay ood ka gar heli doonto way caddahay, way caddahay. Moran kuma jiro, shaki kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay caqli, deganaan iyo inaga oo wax saxa aynu mar walba miiska inoo yaallo. Waa inaan istaraatiijiyad yeelanno mar kasta wadahadal ama wax lagala hadlayo arrimaha qadiyadeena, waa inay miiska inoo dul yaalaan, waa in miiska inoo dul yaalaan. Waxaan anigu kaloo aaminsanahay iskuma wareerinayo anigu Soomaaliya wadahadalkayga. Waxaa ka horeysa war innaga iyaka ayaa dan leh, iyaka ayaa inaan wala hadalla raba maanta, iyaka ayna sheeganaya innagu horta bal aynu samayno war waxa 72 sannadood inaga qaldanaa ee aynu arkayno miiska intaan isugu nimaadno bal 1, 2, 3 aynu saxno, 1, 2, 3 aynu saxno. Marka wax walba way hagaagayaan, laakiin inta aad isku muuqataan ee tooshka isla daba socotaan ee aad isku mashquulsan tihiin ee gobolladii kale ee waddanka inagula noolaa ay dhabanada haystaan ay sayni daawanayaan, ma isweydiiseen, ma isla yaabteen? Ilaan dadkii kale dhaban haysi baa ka soo hadhay. Dadka kale inay hadlaan bay ayay diideen soo ma? Anigu la jeclaan ka qabaa Hargeysayna ii wanaagsanaataan rabaa oo yeelato halkaa imikaan fadhiya een ku nafisanahay een ka hadlayo ee mataqaanaan ku nasanayo inay yeelataan rabaa, Burcay inay yeelataan rabaa, Buurama inay yeelataan rabaa. Waa inaan markaas sheega dee wixii qaladka sameynaya, waa inaanan oran dee war kuwan ka daaya kuwan geli. Cidna anigu ma raali geliyo, cidna ma jecli, cidi ammaantana ma jecli anigu. Haddaad hore u arki jirteen dad ammaanta jecel, anigu ammaanta waa necebahay, ammaanoo dhan waa necebahay, mana jeclinlay ammaano. Ka ilaah waad xun tahay baan ugu jeclay anigu dadka. Ka ilaah waa nin xunbaa tahay, nin caynkanaa tahay, nin sidanaa tahay, ka ilaahdaan ugu jeclay anigu. Hadalkaana hadlayaan anigu cid kuma raali geliyo, cid kuma sasabo. Aniga aragtideedan dhiibtaa, haddii aan godka galayo cadaabta aniga ii taalaa, anaa sameeyey soo ma, anaa sameeyey, ma cid kale ila sameysay. Sababta u sameeyey anaa garanaya, anaa hadhowna iska baraxaya dee, anaa isbaraxaya dhow tolana. Waxaan haynaa haddaba
Abdulikas qorshaha uu maalmahan soo wado maalin dhow iniga arki doona taa meel ku qorta qorshaha soo socda waa qorsho aad afriiri doontaan haddii halkaa dagaal ka dhici waayo waxay ni sheegaa waa been dagaal buu soo wadaa Soomaalilandna way daawanaysaa nabad baan rabaa bay haysaa Soomaaliland ilaa xadka xuduudka la soo xiro kuma imanayso in la ogolaado waa in xad kale aanu samaynay noqonaysa marka xad kale waa in la sameeyo la yiraahdo Soomaaliland intaas ay imkala yiraahdaa haddii kale waa in la xaqiijiyo xuduudka Soomaaliland ee bariga xuduudka bariga ee Soomaaliland waa in la xaqiijiyo waa waan wada hadal kuma imanayo waa in sideeda loo ataago wayan waxa kaloon u sheegay anigu reer Soomaaliland aniga aragtideedu way ka shaysaa waxa dadka qaar ay ku fikirayaan qaar badan oo hadda wasiira qaar badan oo xilal inayahaya qaar badan oo u sacabisan waa aragtideedu way ka dheertay wayna ka duwan tahay anigu Soomaaliland oo mid oo walaal oo isjecel ayaan anigu inay noqoto ayaan rabaa inay ummadaha adduunka wax kula qaybsataan rabaa waan karaa inaan dadkayga la soo safto kuwa fikirka qaldan aaminsan waa la soo safan balaayadaad ka sheekeynaysaan iyo waxaad isticmaashaan waan sameynaa qanaacid layga ma taqaano ciniga badin mayso dhinaca xun haddaan istaago dhinaciga badin mayso wallaahida inaan ciniga badin haddaan dhinaca xun istaago laakiin wax baan anigu eegayaa aragti kalaan leeyahay wax baan arkayaa wax wanaagsan baan arkayaa waxaan ogahay inay dadku la walaalayn karo haddii sifaha saxda ah qofku istaago waxaan inii sheegayaa iminka barito waxaa la sheegayaa farmaajo wuxuu tegayaa baa la sheegayaa wuxuu tegayaa eletaria uu tegayaa waa la buubuuninayaa eegata waa la buubuuninayaa waxaa isweydiisaan Soomaaliya maxaa marka uu mataqaana ninka la yiraahdo farmaajo Soomaaliya in la buunbuuniyo maxaa keenay raygii ka horreeyey maxaa loo yiisi jiray maxaa loogu mudaharaadi jiray maxaa sawiradooda kabaha loola dhici jiray isweydiiya meeshaan si ma hagaagayso marka haddii aad doonaysaan sidaasoo kale inaan noqonno inaan dadka la mid noqono waxay ahayd dadkaasi awal weyn ugu dayan jireen waxay oran jireen reer Soomaaliland wax fiican bay samaysteen waa dad kala dambeyn leh waa dad wanaagsan waa dad wax hagaajistay ayaynu oran jireen iminka laakiin way yaaban yihiin dee kelmadiina uu aan isku weeraray dowladdeena iyo qarankeena ku baabiinaynay baad inaga afkiina ay ka helayaan dabeedna ay soo isticmaalayaan Cabdiweli baalka shir jireed qabanayo jeegaanta buu ku leeyahay waa jeegaanta maxaa sameeyay ninkii sameeyay reer Soomaaliland ahaa ee leh mujaahid baan ahaa dalkan u soo halgamay miyaanu afkiisa ka soo bixin ya bal hadduu maxaa Soomaaliland ku difaacaysa markaa maxaa kasoo dagaalamaysa quriga la qaadatay war haddaad sidan tahay maxaad quriga la qaadato ood ka soo dagaalantay ya maxaad diigaaga u daadisay haddii aad caqligaagu uga sidan yahay haddii aad qabiilkaagii ummadaadi soo kala qaybinaysa maxaad ku soo dagaalantay maxaad ku soo halgantay ee sheekh balada gobol walba baash way taalla laakiin tii way kala daran tahay tani way daran tahay tani wax la daawan kara ma TV-gaada soo taagtaan la soo joogtaan maalin walba TV-gaad maalin walba la soo taagantiin haddii shalay waxa arkay gudoomiyaha xisbiga ee wixii soo dhaweeyay xisbinimada kuma soo dhaweeyeen qabiil bay ku soo dhaweeyeen qabiil bay ku soo dhaweeyeen maxay ku soo dhaweeyeen maxay markii hore waxaanay odadii u sii waayay codka maxay u taageersanaan waayeen soo kuwa erboodada ku cilayn jiray soo ka goobaha fagaaraha ku cilayn jiray war sharci ha laga soo saaro dawladdu sharci ha ka soo saarto dawladdu
baarlamaanku qodob qofka muqdisho taga inta ayna kala dhamaan muqdisho inta wada hadalladu socdaan inta ay dhin u dhacayso waddanka waa in dowladda iyo baarlamaanka iyo guurtidu waa in qodob adag adag oo qofkaasi haddii uu halkaa tago aanu dib dambe ugu soo noqon karin waddanka waa intaa la sameeya cafis waa ina laga mamnuuco cafis dambe inuu yeesho maaha bal waxaad dhegaysanaysaan maalin walba madaxweyne dhan oo waddanka haya oo la leeyahay anigu madaxweyne ma aqoonsinin lagu leeyahay waxaasaad dhegaysataan maalin walba islaan yar baa laga qaadanayaa ay qof isku qabanayaan jago waxa laga yaabaa in iyaduba qaldaneed tvga soo joogsaysa madaxweynaha waxaan ka codsanaya odaybaa soo istaagaya jagaa layga haystaa madaxweynaha laydi qabto waar waa maxay waxaan de foolxumada inta leegi foolxumada inta leegi maxay ahayd ya war meesha dagaal kalaa inagu socda dadkii waa la farataysanayaa qorshuhu wuxuu yahay hadba qof meel muuqda ka joogay xisbi hadduu ku jiray iyo hadduu macalin ahaa in la soo qabto in loo dhiibo xil in dadkii kale la niyad jabiyo ayaa la rabaa wallaahi oo billaahu tallaahi iyo wax kale maa ninkaasi iminka muxuu saameyn ku yeelanaya cid isweydiisa ma jirto qaar baa qabiil ku taageeri doonaa war anigu xisbiyada waan kala raacay dee saddex nin ma sharaxnaa nina qabiilkayga ma ahay midna ila adeerkay ma ahay midna adeerkay may ahayn dee kuwa qabiilada ku kala taageeray anan u sheegayaa xitaa nina qabiilkayga adeer adiga ma ahayn dee aragti iyo waddanka inaad meel uun ka soo jeedo oo meel aad wax ku raacdo weeyaan waxaan bulshada ku wacyigelinayaa war waxaan leeyahay bulshooy aynu meel ka soo wala jeesanno waddanka aynu u kacno aynu iska ilaalino siyaasiga marka hore iyo ninka aqoonyahanka ee halkaa taga waa inaan hal aragti laga yeesho waa in aanan la soo dhoweyn waa inaan cafis la siin waa in kab lala dhaco kab in lala dhaca buu istaahilaa ninka halkaa tagaa ninka halkaa tagaayi isagoo xil ka qabtay even haddii uuna qofku marka hore xilba haynin arrimaha bulshada ama ku siyaasadeed ama ku dowladeed haddaanu haynin oo qof iska caadiya ahaa dee lama dareemayo oo lamaba yaqaanba qofkaa lama oqon laakiin macalin jaamacadeed markuu yahay saameyn buu leeyahay waa la garanayaa xisbi markuu ku jira waa la garanayaa saameyn buu yeelanayaa dowladda markuu shaqeynayo xil ka soo haya waa la garanayaa saameyn buu yeelanayaa tiifiyadan reereysan ee qabaaleysanna hal iska qabto tiifiyadan reereysan ee qabiil hebel soo deynaya ee reer qurac soo deynaya ee reer baxay soo deynaya war wax la arko la arkay ma nin dhow weyn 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 oo b b cda marka laga dhagaysan jiray aan arki jirna oon lahayn war ninkan waaba nin khatara waa nin balaaya ka dhacday aan lahaa ayuunbaa maalin dhaweyto intuu soo fadhiistay yidhi guddoomiyaha guddida reer hebel ee siyaasaddan ahay walaa xawla walaa quwa dan muxuu iga yimin doonaa hadhow toole manaa waxba ka dhegaysanaya dee reebel weyn reebelkiisa suldaan ha iska soo noqdo suldaannimadiisa waa ku ekaado ilaa nin yidhi siyaasad reereed qabiil baan anugu siyaasad u ahay waa nin qabiil weeya aniga waxba ima sheegi karo waxbana kama dhegaysan karo ya laakiin guddoomiye xisbi haddaan ahay hadduu qofku sheeganayo hadduu urur siyaasadeed sheeganayo ya waa caadi waad dhegaysan kartaa wax waad ka wala doodi kartaan dalka waxaad u dhiibi kartaa xubin uu ka noqon karaa ya gobolka awdal haddaan idii sheego lama hayo nin aqoonyahana nin siyaasiya oo inta uu reerashirayo ilaahada guddoomiyaha jufada hebel hebel iyo qabiilka rebel hebel baan qaybta siyaasadda u qaabilsanahay haddii lasoo helo anaa lacag bixinaya anaa ganax bixinaya lasoo heli maayo laakiin hargeysa waa laga soo helayaa iyo burco okay waxaan inagaga tegayaa siina faafiyan siina gudbiya soomaaliland waa guulaysanaysaa soomaaliland meel fiican bay ku socotaa
هلا إسكت قبته هلا إفتيميو أنا جا هذا الكيغو وشيتك كلام الله دان كلام كمله وحليه هو شعب كمان وبرارشونية because أنا شعب كانوا تريا ويا شعب كانت تدبي لواتس سنادوت بيوسو تريين تدبي لواتس سنادوت بيوين سوين تدبي لواتس سنادوت بيسمير وياشين إن أي قرني مدى سومالان إلى شنين مركا إن ما نبم بعقلك كقع يا رماد كيسنين ما نودل قادن كرنو إك شعبك وح دلقافك كواه وح هجر دامك كواه وما دل قادن كرنو هرجيس إيه بور ما نواس وكيمت عنيا هرجيس إيه بور ما ولا بما قالوا أو ضد كيم ويكون نولين برع الله ميت لاس عنو الله ميت عرقا الله ميت هدي هذا نجوم مقالوا يك نقولوا مقالوا كل أشياء كو إك تود كوبات إسكو صحيح لسه أنا وحن تعالى هاي قبل هذا سومالا أنا أقول إن أنت كي عن نقطة إن وحوش شيء كرو يا إن وحوش شيء كرو إن وانا جو كشقة يو أيا أنا هدف كي أركت له تاي تاس أنا أنا وامسنا هاي وحن إن جيت تجي سومالا لان إن أي مال كسو ولا شيء ستو دتك شلا فضة وضة دتك خيام هذا خو وضة دتك بنت كشقة سومالا لان dadka isku diray shacabka reer Soomaaliland dadka khalaaqulka ku jira ee Soomaaliland inaga arshacarsheenaya ee inaga fool xumeynaya war meelahan uga soo wala jeesano dadka Soomaaliland inaga fool xumeynaya aan meel uga soo wala jeesano Soomaaliland aynu qurxino Soomaaliland aynu hore u socodsiino waxaynu ka dhigeynaa wadankeena meel qurux badan oo loo soo dalxiistago meel loo soo dalxiistago ayaanu ka dhigeynaa waynu noqon kartaa waynu karnaa waynu awoondaa waxaan in igaga tagayaa oo aan in leeyahay Soomaaliya ha noolaato shacabka Soomaaliya ha noolaadaan meel kasto ee dunida ka joogan waxaan in leeyahay har iyo habeenba waxa aynu isha ku haynayna xaaladda siyaasadeed ee isbedbedelaysa iyo wixii khatar ku ah Soomaaliland waa in aynu isha ku hayno waa in aynu farta ku fiiqno waa in aynu wax ka sheegno waa in aan la joog aan la qasin aan na waalin wadankana qaska iyo qulaaqalka nagaa citizenshipka maxaa lagu gartaa qofka wadanka jecel ama wadankiisa waa inuu ka ilaashado ka xun ee wadanka qasaya ee baabinaya ee dawladnimadiisa iyo jiritaankiisa meel kaga dhacaya waxaan niga tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaasiina gudbiyaa